jimca wanaagsan saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa 2/12 sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacadi Yasiin Haaji Samatar oo la kulantay culimada xilli nolosheed ayaa halis ku jirto ila 100 xilli dhiban oo saxay mooshin cusub dawladda federaalka oo soo saartay ee digniin ku wajahan 11 gobol xisad ka taagan qaadka kasoo dagan Muqdisho iyo ganacsatada oo diiday inay bixiyaan lacagta canshuurta ciidamada niisa oo xabsiga dhigay gudoomiyaha deegaan oo dawladda federaalka oo beenisay aragti laga faafiyay kacdoonka shacabka iyo Ukrain oo shaacisay oo tirada askarta kaga dhimatay dagaalka Ruushka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka channelka dabagalka wararka adiyad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee oo la wadaag saaxiibada aad ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey channelkan haatanna warkiyo fidsanno gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacadiya Yasiin Haaji Samatar ayaa maanta kulan la qaadatay qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed xilli ay sheegtay in nolosheeda ay halis ku jirto Sacadiya ayaa culimada kala hadashay arrimo ku saabsan hadalladii ay ka jeedisay shir ka dhacay magaalada Muqdisho ay culimada Soomaaliyeed ku weerartay kuwaasi oo salka ku hayay doodo ku saabsan sharciga jinsiga gudoomiyaha Sacadiya Yasiin ayaa culimada uga mahadcelisay sida ay u soo ajiibeen kulankeeda waxaana bulshada iyo culimada Soomaaliyeed uga jawaabtay qodobadii ay ka jeedisay dafurka ololaha 16 maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta Sacadiya ayaa culimada u sheegtay in hadalladii baraha bulshada la wareejinayay ee mowduuca ay ka hadlaysay aanay ahayn kuwa hal meel wada socda. Sacadiya Yasiin ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegtay inay wada ilaaliyaan shuruucda dalka ay in meel loogu soo wada jeesto tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta iyadoo mar kale adkaysay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo ilaalinteena diinteena Islaamka. Siyaasiyiin xildhibaan iyo culimo badan ayaa si weyn u dhaliilay xildhibaan Sacadiya waxaana socda qorsho bilow ah oo la doonayo in mooshin xilka qaadiso looga keeno xildhibaan Sacadiya ayaa sheegtay inay soo gaareen fariimo hanjabaadiya isla markaana nolosheeda ay halis ku jirto Umar Sacadiya Yasiin waxa ay intaas ku dartay in hadalkeeda la soo jirjiray isla markaana si qaldan loo dhigay kadibna lagu baahiyay baraha bulshada internetka arrintan ay ka dhalatay xasaasiyad ayaa waxaa soo fargeliyay gudoomiyaha golaha shacabka Shaqadan Maxamed Nuur Aadan Madobe oo ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliyeed aan la horkeyn doonin wax ka hor imaanaya diinteena Islaamka. Dhanka kale ilaa 100 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin cusub sida ay ogaatay warbaahinta ila wareedi lagu kalsoonaan karo ayaynu xaqiijiyay in in ka badan 100 xildhibaan ay saxiixeen mooshin ay ku dalbanayaan in la kordhiyo mushaaraadka xildhibaanada. Mooshinka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli ay wasaaradda maaliyadda hoos u dhigtay gunnooyinka xildhibaanada isla markaana ay hakisay lacag dhan $1,100 oo markii hore loogu talagalay ilaalada iyo darawalada xildhibaanka. Wasaaradda maaliyadda ayaa go'aamisay in akoonka xildhibaanka lagu shubo $3,000 oo kaliya oo ah mushaarkiisa halka markii hore gunnada dheeriga ah iyo mushaarka loogu shubi jiray akoonka. Wasaaradda ayaa qabta doodo dhigaysa in lacagtaas sida dadban loo bixinayo waa gunnada xildhibaanada ay qatar weyn ku tahay nidaamka isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadda. Sababta markii hore xildhibaanada loo siin jiray gunnooyinka badan oo dheeriga ah ayaa ahayd in ay ku dabaraan ilaalada iyo darawalada ka caawiya ammaankooda iyo howlahooda shaqo ha yeeshee waxaa taasi ka hor yimid wasaaradda maaliyadda oo sheegtay in iyadu ay bixiso lacagtaasi. Carada ka dhalatay gunnada laga jaray ilaalada iyo darawalada xildhibaanada ayaa u muuqata inay keeni doonto mooshinno hor leh oo midkan hadda la saxiixay uu ka u yahay. Geesta kale ee dowladda federaalka ayaa soo saartay digniin ku wajahan 11 gobol. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin sheegaysa in 11 gobol oo ka tirsan dalka ay wajihi karaan khatar kaga imaan karto halista daadadka roobka. Qoraalka soo baxay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka xarunteeda ka digista halis wadareedka ayaa waxaa lagu sheegay in gobolladaas oo kala ah Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose,
بكول بنادر قدو جبادة دحي جبادة هوسي قيبة كميدة قبلاد باي باري اي هيران اي ساداشو شايقيسو عينا اسبوع عنهلي دونان روبابا هادي روب كاسي اي قبلاداسي اوغدا انسيدا ساداشو اي شايقيسو وحاي تك مويون قبلاداسي كميدة وجيه كران قطر كاك ايمان كرتا هاليستا دادتكا اي روب كاسي صوب كران اي لغي رقرالك كسو بحاي دولدا sidoo kale waxay hay'addu sheegtay in gobolada kale ee dalka ay isbuucan heli doonaan roob kaasoo dadku ay ku diirsan doonaan oo aan saameyn badan lahayn hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka xarunteeda ka degista alis wadareedida ayaa todobaadkii u dambeeyay waxay soo saaraysay saadaasha roobka todobaadkii ciishe ee soo socota taas oo uga digaysa hadii ay jirto alis ka dhalan karto roobkaasi dhanka kale maxay tahay xiisadda cusub ee haatan ka taagan qaadka kasoo daga Muqdisho wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa beddeshay nidaamkii hore ay ugu canshuur jirtay qaadka kasoo daga magaalada Muqdisho taasoo ay ka biyadiideen ganacsatada qaadka qaadka ka iman jiray Ethiopia iyo Kenya ayaa shalay ku xayirmay gudaha garoonka Muqdisho kadib markii ganacsatadu ay diideen inay bixiyaan lacagta canshuurta waxaana la arkayay jawaanada ay ku jiraan qaadka oo toban barxadda garoonka dawladdu waxay ku soo rogtay canshuur xad dhaaf ganacsatada waxaana la loo sheegay in la miisaamayo oo culayska lacagta uu nagu sii badanayo waxaa sidaas yiri mid ka mid ah ganacsatada oo ka biyadiidan qaabka cusub ee dawladda u canshuurayso qaadka wasaaradda maaliyadda ayaa dhankeeda soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegayso in nasiib darro ay tahay in ganacsatada qaadka ay diidan in dawladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii ay u bixin lahaayeen canshuurta sharciga ahayd tani waa wax aan la aqbali karin lagana filayn ganacsatada iyo muwaadinka Soomaaliyeed wasaaradda maaliyadda waxa ka go'an in si cadaalad ah oo daahfuran ay u canshuurto dhammaan agabka laga soo dejiyo si aan kor ugu qaadno dakhliga dhaqaalaha dalkeena kaas oo gacan weyn ka geysan kara dib u dhiska Soomaaliya waxa sidaas lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda nidaamka cusub ee kilogramka ay waxay wasaaraddu ku sheegtay inuu yahay halbeega ugu haboon ee lagu cabiri karo canshuurta qaadka kaas aan waxba ka bedelayn qiimaha canshuurta laga qaadi jiray sida ay sheegtay habkan cusub ayaa ah mid furnaan ah oo la jaanqaadaya dunida isla markaana si wax ku ool ah loogu hagaajin karo nidaamka canshuurta iyadoo dawladdu ay hore ugu wargelisay ganacsatada qaadka qoraalka ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa ugu dambeyntii waxa lagu yiri dawladda Soomaaliya waxa ka go'an inay si dhow oo qadarin iyo waxtar la ula shaqeyso ganacsatada oo dhan oo ah laf dhabarka dalka Soomaaliyeed dacwada kale ciidamada NISA ayaa xabsiga dhigay gudoomiye deegaan ciidamada ka tirsan kuwa nabad sugida ee sirdoonka qaranka ee NISA oo ka soo baxay magaalada Muqdisho ayaa soo xiray Faarax Kuulow oo ahaa gudoomiye deegaanka Ciilmacaan Faarax Kuulow ayaa sidoo kale xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkan ka helayno xariga Faarax waxay sheegayaan in loo haysto in uu leeyahay hubkii lagu dilay laba haween ah iyo wiil saqiira dil wadareedkaas oo dhawaan ka dhacay Warshiiq. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in gudoomiyaha la xiray wiilkiisa curadka iyo mid kale oo wadir u yahay oo haystay hubka gudoomiyaha ay ku fuliyeen dilkaasi. Faarax Kuulow ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in uu ku guuldareystay in muddadii ay siisay NISA uu ku keeno wiilashiisa oo ku eedeysan dil wadareedkaas oo aad uga naxeen bulshada Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhawaan heshiis rasmi ah laga gaaray colaad beeleed maalmihii ugu dambeeyay ka taagnayd gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan duleedka degmada Cadale taasoo dhameystirkeeda goob joog ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo lagu ballamay in qofkii dilgeysta sharciga la geeyo. Dhanka kale dowladda federaalka ayaa beenisay aragti laga faafiyay kacdoonka shacabka. Inkastoo guulo laga gaaray dagaalka furimaha haddana khubarada dhanka amaanka qaarkood ayaa isweydiinaya in dawladdu ay leedahay istaraatiijiyad cad oo ay kaga adkaanayso Al-Shabaab. Maleeshiyaadka ka tirsan xoogga gacansaar kale leh Al-Qaacida ee Shabaab ayaa todobaadkan waxay gudaha u galeen hotel caan ah oo ku dhegan madaxtooyada halkaas oo ay ku dileen 9 ruux. Bishii Oktoobar Maleeshiyada ayaa laba qaraax oo gaari loo adeegsaday oo waaweyn waxay ku beegsatay isgoyska mashquulka badan ee Soobe halkaas oo ay ku dhinteen 121 qof in ka badan 330 qofna ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaliilsan dowladda ayaa ku doodaya in maamulka Xasan Sheekh
oo ku biiray dagaalka kadib abaabulo dadka deegaanka ah oo laga sameeyay gobolka Hiiraan oo ka dhana Shabaab sidoo kale magaalada Wabxo ee maamulka Galmudug ay ciidamadu baneyeen kadib markii muddo kooban ay qabsadeen Ilshabeelle Galmudugna waa meelaha si iskooda kacdoonka uga bilowday wasiirka gaashaandiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa diiday fikradda ah in dawladdu qorshe la'aan ay ku wajahday dagaalka Al-Shabaab ee ka soconaya qayb ka mid ah wadanka waa qorshe dawladeed oo bilowday mana jira dagaal aysan dawladdu qorsheynin ama aysan hoggaaminayn ayuu sheegay laanta afka Soomaaliga ee VOA da mana jiraan wax kadis ku saabsan wasiirka saraakiisha difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallada hadda socda ay sare u qaadi doonaan marka dalka ay dib ugu soo laabtaan 5,000 oo askari oo lagu soo toobaray dalka Eritrea inkastoo wali waqti rasmi ah aan loo qaban soo laabashadooda Janaalka dabagalka wararka ee nagala socotaan saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan waqti wacan iyo way wanaagsan ayaan idin leenahay markan waxaan eegaynaa Ukraine waxay shaacisay tirada askarta kaga dhimatay dagaalka Ruushka Bodoliag oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in inta u dhaxeysa 10,000 ilaa 13,000 askari ay dhinteen. Waa arrin dhif ah in Ukraine ay bixiso tirada dadka ku dhintay weerarka. Hadalka Mr. Bodoliag maysan ka hadlin militariga Ukraine. Bishii Juun waxa uu sheegay in inta u dhaxeysa 100 ilaa 200 ka mid ah askarta Ukraine ay dhintaan maalin kasta. Bishii hore generaalka ugu sarreeya Mareykanka Mark Milley ayaa sheegay in ilaa 100,000 oo askar oo Ruushka iyo 100,000 oo askari oo Ukraine la dilay ama la dhaawacay tan iyo bilowgii dagaalka. Qodobada muuqaal ah oo arbacadii jeedisay madaxa gudiga midowga Yurub Ursula von der Leyen waxay ku sheegtay in 100,000 oo ciidamada Ukraine ah la dilay. Si kastaba ha ahaatee, afayeen u hadlay gudiga midowga Yurub ayaa markii dambe cadeeyay in tani ay ahayd qalad aan tiradan lagu tilmaamay kuwa la dilay iyo kuwa la dhaawacay. Isagoo la hadlay TV-ga Ukraine laga leeyahay ee Channel 24, Mr. Bodoliag waxa uu sheegay in Kiev ay si furan uga hadashay tirada dadka laga dilay. Waxaan haynaa qiimeyn rasmi ah ay sameeyeen shaqaalaha guud. Qiimeynta rasmiga ah ee taliyaha guud waxay u dhaxayaan 10,000 ilaa 13,000 oo la dilay ay yiri. Waxaa intaas ku daray tirada dadka rayidka ah ee la dilay in ay noqon karto mid aad u badan. BBC duna waxay ogaatay in 3,600 oo dhimasho rayida ay bartamihii bishii Juun dhacday. Tirada hadda waxay u badan tahay inay aad u sarreyso. Mrs. von der Leyen ayaa sheegtay in 20,000 oo shacab ah oo reer Ukraine ah la dilay. Inkastoo tiradaas aysan ka laaban gudiga midowga Yurub, haddana waxaa laga saaray muqaaladii dambe iyadoo la sheegayo in 100,000 oo askari oo Ukraine la dilay. BBC da laanteeda Ruushka ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 9,310 askari oo Ruushka oo darajooyin kala duwan leh la dilay tan iyo duulaanka 24-kii Febraayo halka tirada dhabta ah ee dhimashada ay noqon karto in ka badan 18,600. Militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu isticmaalayay gantaalada xambaara ee nukleerka si uu daaliyo difaaca hawada ee Ukraine. Qubarada militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu adeegsanayay gantaalo loogu talagalay in loo isticmaalo nukleerka iyadoo aan lahayn madaxyo qarxa. Qubarada militariga ee Ukraine ayaa sheegay in tani ay noqon karto in wadanka uu adeegsaday qaar ka mid ah gantaaladiisa kale ee weerarada waaweyn. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Faransiiska ayaa sheegay inay sii wadi doonaan inay ka wada shaqeeyaan sidii ay u taageeri lahaayeen Ukraine isla markaana ay Ruushka kula xisaabtami lahaayeen falalka ay ku kacayaan. Madaxweyne Emmanuel Macron iyo madaxweyne Joe Biden oo shir jiraayay si wada jir ah ugu qabtay aqalka cad ee Mareykanka ayaa Biden waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo Mr. Putin si loo soo afjaro dagaalka. Gudana saaxiibyal waa nagaynta warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share garee oo la wadaag saaxiibada. Adkuma santa inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo.